wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shiido ayaa waxa uu safar ku yimi magaalada Muqdisho kulanna waxa uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya waxa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shiide isagoona markii dambe la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Farmaajo madaxtooyada ku qaabilay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shiide ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo kobcinta dhaqaalaha labada dal sida la iskaga kaashan lahaa wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shiide ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyay dhamba la hambalyo iyo islaana ugu siday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abi Axmed madaxweyne Farmaajo ayaa u xaqiijiyay wasiirka sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay nabadgelyada xasilooniyadda iyo horumarka dhaqaale ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika Axmed Shiide sidoo kale ah gudoomiyaha xisbiga haatan talada haya ee ismaamulka Soomaalida ayaa sheegay in Soomaaliya markana ay sameynayso horumar ku aaddan amniga dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka sidan haddii ku sii socoto buu yiri ay heli doonto dowladdu kalsoonida shacabkeeda iyo kan caalamka intaba waad mahadsantahay Axmed taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca waxay ka qaadeen in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen shaqsi lagu eedeenayo dilka Suleyqa Yuusuf Axmed oo dhowr cisho ka hor meydkeeda laga helay hotel Caamir oo ku yaala agagaarka Baar Ubax tali ku xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in ciidamada hay'adda dambi baarista ee CID-da ay kiiskaas u hayaan shaqsi lagu magacaabo Bishaar Cabdirasaaq Maxamed kaas oo ay baaritaano ku socdaan ciidanka booliiska gaar ahaan hoggaanka dambi baarista ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan Bishaar Cabdirasaaq Maxamed Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna ayaa maanta heshiis wax ay ku saxiixanayaan magaalada Dhuuse Mareeb ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaan ka wareysanay. Waa maasantahay maxamed Cali maanta waxaa la heshiinayaa magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda galmada degmada yimaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyadoona ay ujeedka ugu soo laabanayaan magaalada Dhuuse Mareeb ay sidii ay u kala saxiix lahaayeen gudoomiyaha guud ee Ahlu Sunna wal Jamaaca Maalin Maxamuud Shaax Xasan Faarax iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya heshiis ay wada gaareen kadibna halkaas ayaa dabcan lagu wadaa in munaasabad ama markaas u gaara heshiiskaas isaynay ka dhacdo Dhuuse Mareeb warbaahintu dhan ayaa hadalaysay dadka ku dhaqan Dhuuse Mareeb in ra'iisul wasaaruhu imaanayo Dhuuse Mareeb isla markaana kulamo doonaya oo la yeelanayo madaxda ugu sarreysa galmudug gaar ahaan maamulkii Ahlu Sunna wal Jamaaca madaxdooda marka jawigu maanta sidaas ayuu yahay magaaladana dadka jooga wadalayn ballaaran ayay u noqotay in ra'iisul wasaaraha dib ugu soo laabtay Dhuuse Mareeb kadibna heshiis halkaas uu ku saxiixo una la saxiixdo madaxda maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca dad badan ayaa Dhuuse Mareeb ku soo laabanaya iyagoo doonaya inay ka faa'iideystaan doorashooyinka iyo waxyaabaha la doonayo in lagu qabto Dhuuse Mareeb waayahay maxamed marka ra'iisul wasaaraha iyo ururka Ahlu Sunna heshiiska ay saxiixanayaan ma mid ku saabsan socdaalkii hore uu ku soo gaaray ra'iisul wasaaraha Dhuuse Mareeb mise kulan ayaa la rajaynayaa kadib inay heshiiskan shaaciyaan maxamed sida aad ogsoon tahay Dhuuse Mareeb markuu yimid ra'iisul wasaaruhu wax heshiis ah oo marka la shaaciyay ma jirin laakiin waxaa lagu wadaa in maanta markuu yimaado la filayo in la shaaciyo ama markaas la saxiixo laakiin madaxdu kulli waxay isla garteen sida ay warbaahinta u sheegeen ra'iisul wasaaruhu khudbado kala duwan uu ka jeedinayay munaasabado lagu xusay 26-ka Juun oo ka dhacday Dhuuse Mareeb in doorashada Dhuuse Mareeb ay u xiran tahay ama ay markaas u qabsoomi lahayd ay ku xiran tahay in qabsoonto in hay'adaha dowladda kala duwan ay yimaadaan Dhuuse Mareeb si amniga magaalada iyo sidoo kale dadka imaanaya Soomaalida ay ka soo jeedaan deegaanada galmudug ammaankooda ay u ilaaliyaan madaxda maamulka ee galmudugna waa ay isla garteen in Dhuuse Mareeb ay yimaadaan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya marka maanta ayaa marka lagu wadaa in heshiiskaasi la saxiixo maamulka galmudug ayaa war waxa uu ka soo saaray dagaal beleedka ka taagan gobolka Hiiraan sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yunus Duran Cali maamulka galmudug ayaa war saxaafadeed ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda deegaanka u dhaxeeya degmooyinka Maxaas iyo Mataban ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya maamulka ayaa ugu baaqay odayaasha labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanada u dhaxeeya Mataban iyo Maxaas inay si degdeg ah ku joojiyaan colaadda u dhaxeysa oo dad badan ay ku nufuwaayeen sidoo kale maamulka galmudug ayaa waxay dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqeen in la kala dhexgalo labadaasi dhinac halka ku dagaalamaya
agaasimaha warfaafinta galmudug abdulli jaamac barro xalay warbaahinta kula hadlay magaalada cadaade ee gobolka galgaduud ayaa waxa uu akhriyay war saxaafadeedka ay dowlad goboleedka galmudug ka soo saartay colaada ka taagan gobolka hiiraan. Dowlad goboleedka galmudug waxay aad uga xun tahay si adagna u cambaareynaysa dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaano hoostaga degmada matabaan ee gobolka hiiraan. Colaadahan ayaa galaaftay dad iyo duunyo. Galmudug waxay ku baaqaysaa in si degdega loo joojiyo hurinta colaadahaasi, lana baajiyo dhiigga dadka wada dhashay ee sida xaqdarada ah u daadanaya, laguna bedelo kuwada noolaanshiyaha nabad waarta oo ku dhisan is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Galmudug waxaa ka go'an inay door shariif ah iyo dadaal baaxadle ay ku bixiso joojinta colaadahaasi iyada oo kaashanaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maamusha halka lagu dirirayo, iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo u xilsaaran arrimaha dib u heshiisiinta ee heer federaal. Ugu dambeyntii, galmudug waxay soo jeedinaysaa in maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu ay si degdeg ah u farageliyaan hakinta iyo joojinta colaadaha ka aloosan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Labadii maalin ee la soo dhaafay, deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas waxaa ka taagnaa colaado dad badan ay ku dhinteen. Inta la ogyahay dagaalka waxaa ku nafwaayey dad gaaraya 4 ruux, halka uu dhaawac ka badan yahay 10 ruux. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo colaado u dhexeysa beelahan walaalaha ay halkaa ku dagaalamaya, balse aanan weli wax xal ah laga gaarin. Guddigii loo xilsaaray dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in meel gabagaba ah ay u mareyso xalka gaadiidka arintaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiray warkan. Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Joodax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu laayay in ka badan 10 qof, kuwaasi oo ka soo kala jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Warsame waxa uu sheegay in uu hadda marayo baaritaanka meel wanaagsan, isla markaana qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey dhacdadaasi la soo qabtay, sida uu sheegay, isagoona sheegay inay la kulmeen qoysaskii ay ka dhinteen dadka la laayay. Mar uu idaacadda kulmiyana la hadlayna waxa uu yidhi: iyo sharafkiisa iyo dhaqaalihiisa intaba ha ahaatee uun dadaalka waa la gaari doonaaye. Dadkii Soomaaliyeed oo meesha ugu tagnay inay deegaanka ay degan yihiin deegaankeedu yahay, oo aan nina kale inaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka ayaan kala lahayn uu ku wada nool yahay. Haddii meeshii aad ku noolaan kartood, ka shaqaysan kartood, noloshaada ka soo saaran kartaa, waxa weeye inaad ku noolaato nabadgelyana ku hesho waa waxa la raadinayo. Sida warbixinta nala ku siiyey, marka waxa nala ku yidhi mataqaana ciidan ciidan beeleeda hal baabuuray wataan iyo dhalinyaro fuushaa dhibka geysatay, ciidan nin iyo wax lamidu inay ku jiraan waa macquul, laakiin magacna waa ahaayeen ciidan beeleedo aan hadda militariy ahaayeen ama nabad sugiday ahaayeen nala geynayay. Horeeyo waa fiicnay inay daheen, laakiin dhibkaana nagu dhacay. Dhibkiina hadda guddiga xil saaraya ku dhex sagana waa la baarayo, waa la dhageysanayo dadka gabangabadiina hadda ku dhaweyn. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa 14-kii bishan ka dhacay dhacdo xanuun badan oo lagu laayay dad ka soo kala jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isla markaana tiradooda ay gaarayso 13 qof, iyadoona dhacdadaasi ay si weyn uga hadleen bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Waad mahadsantahay Farxaan. Aqoonyahan Ibraahim Bursaliid ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in wax shuruud ah aysan ku xirin xoolaha Soomaaliland ay u dhoofiso boqortooyada Sacuudiga. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray. Professor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in marnaba shuruudo gaar ah aysan ku xirin xoolaha laga dhoofiyo deegaanada Soomaaliland, isagoo sheegay in xilligan aysan Soomaaliya u baahneen in hadallo kulkulul warbaahinta la isku marsiiyo ama siyaasado qaldan la isku adeegsado. Waxaana dhanka kale uu ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax badan ka bedesho nidaamka ay kula macaamilayso guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa sida ay bilow u leeyihiin inay u dhamaanayaan
نیکست حمر ایمان دار آخر جوی جرواز کتیم آخر جوی سامانه تگیس نور ریوا مامورا دو اتیم ریا معارض کو اتیم ریا ده هر گیس هلا آگرالی نه حج کی عالی مکوفی عیون حمر حاشی تان رو کن ولی من هم که من صوتم الان حریص تو هلا لطف که همه دای سامانه بسوزد. دنگ کلی پروفسور ابراهیم فارح بورسلید و هدال کیسه و تایا و گوباقی سیاسیان تصمالیت اجوده های دیده دل کنول این یوتران شعب که اسلام مرکانه ایسان کشقینن افکار لغو بربرین یا جود اهم به دولت دا و حان و گوباقی صدون سن کدیب این شعب کصمالیت ای اوبهاییهین دولت و حقوق بتا لون بهایی های این سی و دجیر آلاگ شقیه سیدی صمالیا دولت بوده او آورد له ای اوهلی لاید مصلحة بوكر حاج الراديو كل مية نيروبي وركا صباح يدعادو كل مية يدرقسان يسان لغيستيال اقبارات كي عالم كايا اي نهرسان سراكيشا ملتريغا ليبيا اي دولاد عالم كو اقونسان يهايا ياشيغي ان اي لسو وريغين هبو لها عيدان كو هقاميو جنرال قليفة حافتر اسلامر كان هبو كاي كميدا هايين قنتالي لغو سمي مريكان كا ملتريغا ليبيا يا وزارد دا اريمه ديباد اي مريكان كا قعص داي ان اي باريطان كو سبميسو هبو كا مريكان كا اي استعماليان عيدان كدوني ان اي قبصدان عاسم دا تريبولي دولد او عالم کو اقوسن یهای ایار بعدی تدبات کان وحا ای دیب او قبستای مگالد مهم که اه گریان او کنفور که حکت مگالد عاسم دا اهل کاس او ای مرکی هرکو سگناین عیدن که قرن کلیبی ای جنرال هافتر او هگامیو هب که ای رساست ای عیدن کلسو وریگین والا ديوان قليا وحان الله دري قبرا بارا ايو ورباهين تا اوشيغي محمد قنون او اه افايينك ملتريغا او ورباهين تا لهادلي ولي واركا مسو بحين مرايكان كو او لشيغي ان او هب او سميه اي هب او سميه اي اديك سدان عيدان كا دولة دا عالم كو اقون سيهاي وقدام بنتينا رجستيال عيدن كملتري السودان يكدي إن بنام بحمان تلقرشي ودي كداتو يغوشيغي إن مسؤولية دوحي دعاي قادان يان وردسو أبابولي بنام بحا كوحد أقوين معارض كدالك السودان ياشيغي سا إن عيدا مدى أمانكو آي ودعين حفيس أي ليهين أي نجوجين شير جرائد أو أي كغهد ليين دبت بحيد لغسو هرجو دو حكم كملتري إمان تدعيا dibad baxaan oo loo bixiyay socodka halka milyan ee qof ayaa mucaaradku waxa ay uga soo horjeedaan diidmada militarigu u diidayo in xukunka uu wareejiyo waa xukunka wareejiyo wixii ka dambeeyay markii xilka laga tuuray Cumar Xasan Albashiir ururka xirfadlayaasha Suudaan SBA ayaa qoraal ay Twitterka soo dhigeen waxay ku sheegeen in ay cambaareenayaan habdhaqanka cabrinta ah waxayna ku adkaysteen in ay sii wadayaan dibad baxeed la qorsheeyay in ay dhacaan maanta oo aad ah